Sabata. Ah, dulu seru aja nih kan. Kalau saya, ini tuh pan. Share kan kalau sih bang, share kan masih ayaa bisbarad xaqiiqda ku heystay bisbarad amaankeeda lagu furnaa
marka biskoolada markuu u foorarsaday dadkii kala qabay yiri ayay shaadhkayba inankii ka raacay marka biskooladiiba soo muuqatay inaan kala damcay malaha inuu shaadhku u jiido samay marka wuxuu mooday in lagala baxayo marka gacantuu ku dhuftay gacanta markuu ku dhuftay biskooladiina dhulka kasoo dhacday sidiibay ku qaraxday marka inankii askariga ahaa ee meesha joogay inankii askariga ahaa ee meesha joogay ayay wax yar oo khalad yar oo qof ma garanaysay ka dhacay ayuu ahaa wax ku talagal oo dad soo abaabuleen oo dad ka soo shaqeeyeen meesha amnigeeduna wuu sugnaa ta kale waxaan u sheegaynaa dowladdu sharaf bay leedahay ciidanka dowladdu ammaanka kore ilaalin horta wax ciidan gudaha ma soo gelin dowladdu leedahay shacab un baa soo gelay siduu suldaan sheegay hal shaqsi oo ka mid a ilaalada hotelka ayuu ahaa ninka biskoolada watay taasna aad ba loogama waran asaga qofkii ka dhacdayna asaga ahay biskoolada asaga ayayna ku dhacday mina haa marka shacabku soomaali waxaan cadaynna fanaanintan xafladii ay qabteen wax haba yaraata dadkii shacabka soo gaadheen ma jirto oo wax ku noqoto annagana waa annaga nabad qabna ayagiina waa kuna waynabad social mediaha beenta iyo barbagandhada ku wada ha joojiyaan baan leenahay waxa weeyaan markaas dadku waxay leeyihin ma nabad qabtaan iyo horta xabaddu xabad kas loo waday ma ahayn aamna way ahayd dowladda askarta amniga dhammaan shacabweynaha xamar karaama noo haynaa waa dad aanu jecelahay waa dad hayagii waa dad si fiican noo soo dhaweeyey waa dad nagu dhaliyay inaanu sii joogno baraha bulshadu inay si kale ay u fasiraan ma qurxan waa meel nabad aan nala baadxaala wax yaroo ka dhacay ayay baraha bulshada si loo burburinaya qof yuyar ku helaya sida suldaan sheegay inuu dadku sumcadda ka dilo dowladda sumcadda ka dilo warkadda amniga sumcadda ka dilo aad ayay noola qorxin tahay mana qurxanotaas adoo fiyuyar helaya inaad dadka sumcadda u baabisa taasna barayaasha bulshada ayaa ku dhalacay dhaliishaan u jeedinaya waxaa weeyaan markaas banaanad amnigan uu sugan yahay wadanku waa nabad waxaa weeyaan markaas xamar jecelaan ka qaadnay inaanu ka baxnaba mar aan kusoo noqon doona haddu ilaah yidhaahdo waa dad qalbi fiican waa dad qalbi wanaagsan wax kaloo dhacayn mjir barnaamijyr kaloo kalo aan bulshada qaybeyka dibsoo jiraan dowlad baa idin soo dhaweysay idin dejisay ilaa haddana si sharaf la idin soo dhaweysay maya dowladdu way mahadsantahay dowladdu way mahadsantahay ilaa haddana ayagay u degan yihiin ma garanaysaa marka dadka yacni luqluuqa ka soo galay amniga ayagaa sugan laakiin in la yidhaahdo dowlad iyo shacabi wax la isku dhufto ma aha dowladdu sharaf bay mar walba naga mudan tahay iyadoo isku duuban anagu kale shacabkana ammaan iyo bogaade maan u jeedinayna waa shacabka ayaga waan jecelnahay laakiin dadka sida khaldan wax u fasilaya waxaan leenahay walaalayaalo ma fiicna soomaali baa nahay waan isku wada dabanahay in la iskala qaadqaado ma qurx badno dad wada dhasha baa nahay dad walaalaa baa nahay aad baa u mahadsantihin waa nabad qabnaa dowladda sharaf kale waan salaamina oo isku duuban shacabkana waan salaaminaa aad baa mahadsantihin dadka ayagii dalka ayagii waana joognaa dad baa wax kale ka sheekeynaya hawshu waa halkaas bay maraysaa xaaladdu waa shibis ka dhe waxaweyaan waxaa kaloo salaamayaa saaxiibka cabdinuur mahaayir madaxsaraa soo dhaweyntanada aad uga qayb qaatay asxaab kaloona halkan ku xusi karaynin oo aad u badan waxaa weeyaan aad iyo aad shacabweynaha xamar rabiic xamdi dadka haddaan halkan idin kusoo tiriyad markaa ninkana liiska ku wareejinaya mahad rabiic baan u mahad celinayna walaalkii cambi oo idin wada garanaysaan isagana aad baan u mahad celinaynaa iyadana walaasha namuune iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa iyadana kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka waxaa kaloona aad ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda oo runtii si hagar la-aana uga shaqna wiilashan walaalaheena oo dalkooda yimid garab taagan ilaa iyo haddana garab taagan u heelan oo habeen iyo maalin la joogaan
وامد تاس حق دولته وح شود مصارنا سيدي قروح لبنيد اللوس اللي لا يحد يتنسوا اللي وين تعوس عطب حرير وين مرة ها دولت ده قاعد تقول دولت بيقول دقيهن تنمك يوتيوب هذا لنيو إلى هنا يغبطه ما فهمتين نمك يوتيوب هذا لا بلا هذا كربيد جوجينيا والشعب كي يسكدر يا دولت دي يا فنانين تسكور كني إلى هنا يغبطه ما فهمتين لعك في عنا الله سي أوكي من قبان لكن دولت ده هذا هالك يقول سبيشال واحد أت هالك يقول سلام لنا ما هو في جبل كبنادي يا دمان هو ذا نادا كنت أصلا حافظ كريز الوزارة أدنى سلام لنا خصوصا وحوش يا أحمد قصة كذا مركا هل كاسين هل كاسين نقصك وقولنا ويحيك كلا بالله توفيق بالله توفيق هذا البكس وشيك دنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.